hadaba xirfada koobaad eed u baahantahay inaad barato waxaweyaan data analisis data analisis waa ururinta lafagurka ama kala haadinta iyo turjumida markaasi xogta suuqaad tegsa waxaad soo egeysaa fursadaha ka jira caqabadaha ka jira iyo waxyaabahuuubaahanya markaasi qofka macmiilkii sidoo kale waxaad turjumaysaa dhaatadii markaad soo ururiso warbixin baad kasoo saaraysaa go-aanbaad ka qaadanaysa waxaad u dhiibaysaa deedna markaasi dadka kaa sarreeya dadkaasi way sii eegayaan warbixintaadii oo dhammaystiran deedna iyaguna sidoo kale go-aan kale ayay kasii qaadan doonaan haddii ilaa yidhaahdo kaasoo anfici doona markaasi dhammaan iyo guud ahaan shirkada aad u shaqeynayso haddaba si aad u barato maxa had dati analisis waxaad u baahantaha inaad taqaano microsoft ecel sidoo kale waa inaad taqaana c ql ama xql ysido kale qaar kamid a rograminlanjiskauu kamid yaha markaasi bayton oo xisaabuhu iyo adaynta badan ay xogtu badato iyoisagaatarkiisa waauifaabaant inaadbarato wax rxrre waamaxay waa in adeegaamaalaabta aad ka dhigtaa markaasi mid la adeegsan karo si fiican loo isticmaali karo lagu raaxaysan karo

inarintra intaugubadan wamarkaasi waa inaad sameyso markaasi designska ama qaabka u eegiya markaasi websiteyadu iyo e sidoo kale meel inta botonada ah ee ser interfacka laaay botonada aad qaabayso dsnnooca u eegyin wagejiso slightl way isku dhow yihiin oo sababtoo so, labadaba waxaad qancineysa qofkii macmiilka ahaa oo srexperece-k intaugubadan waadoo meesha websytekaoo kale inta ugu badan bay badan tahay waa inaad farshaxan aada u sareeyo tayadiisa aada u sarreyso aada adeegsataa hase ahaatee usur experience ilaa alaabta caadigai la iibiye buu markaas ayuu ku saabsan yahay oo markasta waxaad eegaysaa qofka macmiilka isagoo waxaan sideebuu adeegsan karaa yacnihii haddii tukaan ama meheradaaad ka furanayso guri dabaq ah d eegaysa markaasi dabaqan jaranjaradiisu markaasi ma tahay mid cid kasta aba soo fuuli karayso mise maaha haddii cid kasta aba soo fuuli karayso aad bay ku anfacaysa laakiin haddii dadku ay ku adagtahay inay soo fuusho jaranjaradaasi halkaa waxa aad dumiysa janiski markaasi aad kaga fikir lahayd waxay macmiisha aadau doonayso

waxauu sameeyey qaabka ay u shaqaynayaan emailadi waxaasi iyo gmail-kaan idhaahdo sidoo kale microsoft dhammaan waagii hore waxay ahayd servar client oo combiyuteradu xogtahay halkan ay ku jiraan imika sidan ay u yihiin markaasi kumay jirin combiuter weyn oo servar leaa bay ku jirin hase ahaatey imika waata laga dhigay wax la ydhaahdo cloud

qaabka loo hagaajiyo muuqaalada iyowaxyaab lamida hadii kuwaa mar horaba aad jeclayd od ahayd qof muuqaalada jecel markaaseditinka duubista iyo hagaajinta daca waataay content crator waaaaa kuficantaa markaas xirfadaxirfadaasimka waa markaawaa xirfadaha ugu lacagta badanleh

dadkana markaasi alaabtaada ama adeegaaga ugu geyniya combuterka iyo sidoo kale mobilka a gacanta ku haystaan hadaba digital marketingu waa qaybo badnaa waxa kow ka ahaayo inta ugu badan ugu badnaa waanu halkan kaga hadala channelknnolhado s eo ama serch engine optimisation waa xogtaadii ama nuxurkii aad abuurtayad samaysay oa markaasi intaad qortaybaad website kaageynaysaa websaytekii waa sida aada uga soo saari lahayd markaas si si ma yani markaas si markaasi xagga ugu sareysa si macmiisha ay u aragto oo ganacsigaagii loo arko yacnii qof kastaoo waxbaadhe ganacsigaaga wax la mid oo markaasi oo ku saabsan wuxuu arkaya markaasi ganacsigaagii waana kusoo garaacaya ma uu iibsanayaa

iyo digital market inaad taqaana dadka qaabka looga reebto wax laydhaahdo emailada isla markaasina aad taqaano social media market dhammaan qaabka dadka markaasi u gaarhsiin lahayd macmiishu waa xirfad aada u wanaagsan waxaanay ka mid tahay xirfadaha hadda markaasi ugu lacagta badan leh

waxaan filayaa aga imika waxaa loo tuljumay boqolaal qaab baa loo adeegsadaa tusaalahaan imika waxaa jiraa aibotic a righting ama tax otb maxaahde aice a i fara badan wax kuu qoraya yacnii w qofbaa ka faaiideystay oodeelogarey mraasi kalmra finaad si fiican taqaano ig iyo mraa qaybihikala duwan qaabka loo adeegsanayod ka sameynkarta barnaamija waa xirfadaa wanaagsan waaa kamid tamraaxirfadhadug baabaamaamuaaxirfadabeysa wa mraa waacyerrmaadaam xirfadakasoohadaa oqokbaaynmarkaas qaar internetka ka dhacaya markaasi oo inta ugu badan la sii marinayo markaasi internetka waxaad u baahan tahay inaad sugto ammaankeyga hadday dhaagta tahay markaasi dayta ooa tahay markaasi xogtay waa inaad sugta haddii website ay tahay markaasi websyteka ammaankiisa waa inaad sugtaa hadii emailistaay markaasi emaildayaan lagaa jabsan oo waa inaad ilaalisaa haddaba qaabka loo ilaalina wah wa ldhaacrcyber securityna markaas wuxuu kamid yahay markaas imika xirfadaha ugu lacagta badanleh hadaba waxaad ubaantaa inaad barato wa ladhado itical hakin oo ah hakin waa inaad barataa qaabka wax loo jabsada laakiin looga hortago

itcl hakin iyo in yaroo kamida markaas rogramnglanweijiska ood coods markaaswaxaas aad fahmi karayso dhammaan xirfadahani waa xirfadaaugu lacagta badan ugu mushaharka badanl waqtigan aynu joogno hase ahaatee dhammaan xirfadahani hadii aniga aadun adigu aadan suuq gayn oodan isa soo saarin o dadka tusin markaas waxa aad taqaano cidino intay guriga kuugu timaaddo shaqo ku siin mayso xirfadahan markaad baratay waxay u baahan yihiin in aad adigu isa suuq gayso ood suuqa raadsato adigoo markaasi caqoontaada ku raadsanaya dadka ma baryaysid laakiin dadka waxaad tusaysaa inaad waxa kano waxa kan taqaano taasina waxay kaa caawinaysaa inaad caan ku noqoto wixi aad taqaanay shaqooyinkuna markaasi ay iska soo baxaan waxaan kuu rajaynayaa xirfadahan qaar inaad barato haddii ilaahay yidhaahdo oo waxaan kuu rajaynayada ku khasaari doonaan haddii muuqaalkan aad jeclaatay dabcan muuqaalka xagga sare ka soo baxayna waad jeclaan doontaa likesa isagana oo isagana daawo